بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو لوادا برنامجka wararka maanta waan idinkugu soo gudbin doono wararkii dhacdooyinkii ugu dambeeyay dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan qodobadaan idinkugu hayno maanta barnaamijkana waxaa ka mid ah Huutiyiinta Yemen oo shaaciyay in weerar loo adeegsaday diyaarad drones ah ay ku qaadeen goob xasaasi ah oo ku taala gudaha dalka Sacuudiga. Iran iyo Oman ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhow yihiin inay gaaraan heshiis si wada jir ah ay ugu maamulayaan marinka Hormuz iyadoo maanta ay ku eg tahay waqtigii Trump uu u qabtay Iran inay ku furto marinkaasi. inkastoo ay socdaan dadaaladani haddana saacadihii ugu dambeeyay markab kale ayaa lagu weeraray marinka Hormuz. Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil ayaa dunida ugu baaqay inay aqbalaan inay qaabilaan dadka reer Gaza oo uu ku andacooday inay doonayaan inay ka tagaan deegaankaasi. Xogayaha guud ee ururka Xisbullah oo si adag mar kale ugu hor yimid wadahadallada u socda dowladda Lubnaan iyo Israa'iil isagoo ku sifeeyay bahdilaad iyo ceeb. In ka badan 15 qof ayaa lagu soo waramayaa in dhimasho dhaawac uu ka soo gaaray duqeyn Ukraine ay u adeegsatay diyaaradaha droneska oo ay ku qaaday gudaha waddanka Ruushka xilli ay sii xoogaysanayaan weerarada labada dhinac. dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta. Soo dhawaada mar kale daawadayaal si aad u heshaan wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ku soo gudbino. Haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan oo aadan hore ugu xidhnaynina nagu soo biira. Waad ku mahadsan tihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. وليد حاج عبدي oo barnaamijka qaybiga la ah ayaa inoogu bilaabaya wararka caalamka kuwooda ugu dambeeyay. وليد baasirada nimca maanta waxaynu ku bilaabaynaa xiisada colaadeed ee u dhaxaysa Xuutiyiinta iyo Sacuudiga iyadoo xaaladaha colaadeed ay ka sii darayaan ayaa wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqa Ansarullah ee loo yaqaan Xuutiyiinta ay sheegayaan in weerar ay u adeegsadeen diyaarad aan dooriyan lahayn droneska ay ku qaadeen bartilmaameed ay ku tilmaameen mid xasaasi ah oo ku yaala garoonka dayuuradaha ee Najran ee koonfurta Sacuudiga. Afhayeenka militariga dhaqdhaqaaqa reer Yemen Yahya Sariic ayaa bayaan uu ku daabacay bartiisa bulshada waxa uu ku sheegay in ciidamadoodu ay si guul leh u beegsadeen bartilmaameedka isagoo sheegaya in weerarku uu si sax u dhacay hase yeeshee ma uusan shaacin nooca bartilmaameedka la beegsaday. Jenaraal Yahya Sariic ayaa sheegay in weerarkan uu jawaab u yahay sida uu yiri ku-xadgudubka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Sacuudigu ka geysteen awooda gobolada Sacda iyo Xaja ee waqooyiga galbeed ee dalka Yemen. Ilaa iyo hadda dowladda Sacuudigu kama aysan jawaabin sheegashada kooxda Ansarullah ee loo yaqaano Xuutiyiinta mana jirto xaqiijin madax bannaan oo lagu cadeeyay in weerarkaasi dhacay ama khasaaraha ka dhashay. hagaag wixii warah arrimaha ku soo kordha iyo haddii jawaab ay ka soo baxdo dhanka Sacuudiga barnaamijka intaynu ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii alla idmo. bal markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyay ee xiisada colaadeed ee ka dhex aloosan Iran iyo Mareykanka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iran Ismaaciil Bakhai ayaa ku eedeeyay Mareykanka inuu kaligiis mas'uul ka yahay waxa ka dhacaya gobolka iyo weliba meelaha ka baxsanba maadaama uu yahay sida uu yiri dhinacii bilaabay weerarka military. Waxa sidoo kale uu sheegay in mas'uuliyaddu ay saaran tahay dhammaan dhinacyadii siyaabo kala duwan ula saftay waxa uu ku tilmaamay dhinaca gardarrada wada. war kale oo xiisada la xiriira wargeyska The New York Times ee ka soo baxa Mareykanka ayaa isagoo soo xiganaya mas'uuliyiin magacyadooda la shaacin oo xogaal u ah xaaladahan waxa uu sheegay in Iran iyo Oman ay ku dhow yihiin heshiis ku saabsan marinka Hormuz iyo kaasi uu dib u furi doono marinbiyoodka balse siin doono Iran
awood aan horey loo arag oo ay ku maamusho marinkan. sida warbixintu ay sheegtay maraakiibta gelaysa gacanka Faris ayaa mari doona waddo u dhow xeebaha Iiraan ay maamusho ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah, waxaana waajib ku noqon doona inay bixiyaan lacago loogu yeeray khidmadaha adeegga, iyadoo dakhliga si siman ay u qaybsan doonaan Iiraan iyo weliba Cumaan, sida ay sheegeen saraakiil Iiraaniyiin ah oo la hadlay wargeyska amaba uu soo xigtay. warka ayaa waxay taasi oo ku daraya in maraakiibta ka baxaysa gobolka ay isticmaali doonaan waddo u dhow xeebaha Cumaan. warbixintu ma caddayn cidda si rasmi ah uga wada xaajoonaysa heshiiskan, iyo in Maraykanku qayb ka yahay wada xaajoodada, iyo in Washington ay taageersan tahay iyo in kale. wargeyska waxa kale oo soo xigtay mas'uul Maraykan ah oo ku andacoonaya in sharaxaadda Iiraan ee heshiiska aysan sax ahayn, isagoo xusay in wadooyinka kumeel gaarka ee la furayo aysan u baahnayn ogolaanshaha Iiraan ama bixinta khidmadda wadamarista. isla wararkan wakaalada wararka ee Reuters ayaa baahisay in markab lagu weeraray xilli uu marayay marinbiyoodka Hormuz. markabkan oo lagu magacaabo Nian Pioneer ahna kuwa xamuul ka qaada oo watay calanka Liberia ayaa lagu sheegay in lagu dhuftay madfac isaga oo marayay meel u dhow xeebaha Oman. hay'adda Ingiriiska laga leeyahay ee maareynta khataraha badda ee Vanguard ayaa waxay sheegtay in madfac uu ku dhacay qaybta matoorka ee markabkani, taasi oo sababtay in dab uu ka kacay qaybta hoyga shaqaalaha. Vanguard waxay intaasi ku dartay in shaqaaluhu ay ku howlan yihiin dhiminta dabka isla markaana ay u baahan yihiin gargaar, halka injineerkii saddexaad ee markabka la sheegay in uu weli maqan yahay. xagga Lubnaan haddii aynu eegno, xogayaha guud ee ururka Xisbullah Sheekh Naciim Qaasim ayaa hadal maanta uu jeediyey waxa uu ku sheegay in wada xaajoodada tooska ee u dhaxeeya Lubnaan iyo Israa'iil aysan Lubnaan u horseedi doonin wax aan ka ahayn ceeb iyo bahdilaad, xilli labada dhinac isku diyaarinayaan in wareeg cusub oo wada xaajood ah ay ku yeeshaan magaalada Roma ee caasimadda waddanka Talyaaniga. waxaa kale uu ku eedeeyey madaxweynaha Lubnaan Joseph Aoun inuu noqday, waa si hadalku u yiri, dhinac iyo qof kala qaybiyey shacabka Lubnaan. khudbad uu ku beegay maalinta munaasabadda Arbiciin, xogayaha guud ee Xisbullah ayaa sidoo kale xaqiijiyay inaysan jirin wax diidla ah oo ay ka qabaan qabashada kulan fagaare ah oo lala yeesho hoggaanka cusub ee waddanka Suuriya. tani waa mowqifkii ugu horreeyay ee noociisa ah ee kooxda ay ka qaadato Dimashq tan iyo markii Xisbullah ay ka qayb qaadatay dagaaladii sokeeye ee Suuriya iyagoo taageerayay dowladdii hore ee hogaaminayay Bashar al-Assad. markana dhanka Israa'iil, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ugu baaqay dalalka caalamka inay qaabilaan dadka degan marinka Gaza, isagoo sheegay in dad badan oo ku nool halkaasi ay jeclaan lahaayeen, waa sida hadalka uu dhigay, inay ka baxaan haddii loo helo fursad ay si ikhtiyaari ah ku baxaan. Netanyahu ayaa sheegay in wadamada doonaya inay gacan ka geystaan arrintan ay albaabadu u furaan dadka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza. waxaa intaasi oo ku daray in dadka degan marinka Gaza ay tahay inay helaan, sida hadalku u yiri, xorriyadda ay ku dooran karaan halka ay u guurayaan iyo mustaqbalkooda, isagoo hoosta ka xariiqay in Israa'iil ka shaqaynayso sidii loo heli lahaa waxa ugu yeeray hanaan u ogolaanaya dadkaasi inay baxaan. waa hagaag, bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijka wararka maanta. Iran 6 qof ayaa ku dhintay, 9 kalena oo ay ku dhaawacmeen weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine saacadihii la soo dhaafay ay ku qaadeen gudaha waddanka Ruushka, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta gobolada ay waxyeeladu ka soo gaartay weeraradan. gudoomiyaha gobolka Moscow Andrey Grabyov ayaa sheegay in 5 qof ay ku dhinteen, 6 kalena ay ku dhaawacmeen weerarka, kaasi oo sidoo kale dab qabadsiiyey dhismo baqaaraha gobolka u dhow magaalada St. Petersburg. gudoomiyaha Alexander Durodenko ayaa sheegay in baqaar kale la weeraray, halka hal qofna uu ku dhaawacmay weerarka. gobolka kale ee Belgorod, haweeney ayaa ku geeriyootay, 2 kalena oo ay ku dhaawacmeen kadib markii diyaarad nooca drone-iska ay ku dhacday gaari ku sugnaa gobolkaasi.
war arrimahan la xiriira 4 qof ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay 3 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii askari Ruushka oo rasaas ku furay dadkaasi oo ku sugnaa gobolka Crimea sida ay sheegeen mas'uuliyiinta Ruushka. gudoomiyaha gobolka Sevastopol Mikhail Razvozhajev ayaa sheegay in askariga markii hore uu dilay askari kale dhaawacayna mid kale kadibna uu hubkiisii kula leexday dad rayid ah halkaasna 3 qof uu ku toogtay. qofka weerarka geystay ayaa la qabtay iyadoo la baarayo sababaha iyo duruufaha ka dambeeya dhacdadan. Crimea ayaa Ruushku waxa uu kala wareegay Ukraine sanadkii 2014. وهاجاج warkaasna intaas aynu kaga gudubno barahatan aynu eegno wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda gobolka bariga dhexe war degdeg ah oo hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay xogayaha maaliyadda ee waddanka Mareykanka Scott Bessent ayaa waxa uu sheegayaa in saacado gudahood wasiirada ku yeeray la saxiixi doono heshiis u dhaxeeya Iran iyo Mareykanka kaas oo ku sheegayo in si buuxda loogu furi doono marinka Hormuz. lama oga heshiiska waxa uu la jeedo iyadoo Iran horay ay si cad u sheegtay inaanay jirin wax wada hadal ah oo u dhaxeeya Mareykanka iyo Iran laakiin wada hadal ay kula jiraan Oman iyo sidoo kale Iran. waxaana markaasi Iran ay sheegaysaa in inaba haba yaraatee Mareykanka uusan qayb ka noqon doonin maamulka marinka Hormuz. waxaan la ogeyn markaa heshiiska uu ka hadlayo xogayaha maaliyadda ee waddankaasi Mareykanka. weli wax warar kama soo kordhin warkan la xiriira in Iran iyo Oman heshiis ay saxiixi doonaan laakiin waxa la sheegayaa inay ku dhow yihiin heshiis in la gaaro. wararkan intaynu barnaamijka ku jirna haddii ay wax ku soo kordhaan waan idin soo gudbin doonaa haddii alla idmo haddii kale barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. waa hagaag daawadayaal goordhow waxaan u gudbaynaa falanqeyn ku aadan xaaladda guud ee bariga dhexe oo goobo dhowr ay colaado ka alowsan yihiin iyo sidoo kale arrimaha ka soo cusboonaaday Gaza iyo qorshihii baarkicinta Israa'iil ay doonaysay inay reer Gaza uga sifayso deegaankooda. intaynu u gudbin marka hore aynu ku hakano qadar xayisiin ah.